asalaamu As calaykum waraxmatulaahi tacaa wbarakaatuuwanaagsan wa halka waa muuqaalka t v waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaa ka socda dalka itoobiya qodobada saaxibayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka eritariya ah oo weerar xooggan ku qaaday qaybo kamida gobolka tigreya oo ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda t b lf eritariya kaligeed ayay dagaalka ku jirta itoobiya waa ay ka baxday heshiiskii ayayna dhooraysaa warbixin ayaenu idiinsoo gudbin doonaa maraykanka iyo qaramada midoobey oo eedayn culus u jeediyay mar kale ciidamada eratareya ee ku sugan gobolka tigrey dagaal ayay weli sii wadaan xasuuq ayayna ka geysanayaan qaybo ka mid a gobolkaasi waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal halkee bay ku dambayn doonaan heshiiskii lagu soo gaaray britoria waad daawan doontaan oo halkan ayaynu idinkugu soo gudmin doonaa qodobadaas iyo aqbixun ugu soo kordh intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxibay al daawan doontaan balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaay ugu horaysayna daawanayso janalka sabskrib nosar sii shargaray muuqaalka oo laagsaar sidoo kalena gambaleelka furse ee marwalba kuu soo gaaran xogihii ugu dambeeyey halkan aynu soo gelinmaana ku maasantahay la socodkaaga iyo lajaaqaadkaaga intaba aynu ku biloawno markan ciidamada dalka eratriah ayaa weerar aan loo kala harin waxaay ku qaadeen gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxda t blf ergey maraykan ah ayaa sheegay inuu maraykanku ogsoon yahay in ciidamada eritariya ay markaasi ka gudbeen xadka iyaga oo galay gobolka tigrey tallaabadaas oo ay markaasi cambaaraysay dowladda maraykanku dowladaha eritaria iyo etoobiya kama aysan hadlin sheegashooyinkaasi haddii se la xaqiijiyo weerarka eritariya ee ka dhanka jabhadaah markaasi t b lf waxay ka dhigan tahay arin uga sii daraysa dagaalada iyo xiisada halkaasi ka jirta إيا سيدو إن أي بربران وده هذا الذي لقوه سوك لا سيهدي أما قال هذا بريتوريا عاصمة ده دا دالك كونفور أفريكا ده قال كاها إيا غر حيه بيش نوفمبر يسندك لبكون يلا كاسو ده بسعو ده خلاف سوك لا نحق ليه الرئيس الوزارة إتوبيا بي أحمد إيا سيدو كاليه نغ نغاق حرين تاه الددك تقري تي بيرف يقعان تكوها إيا قبل كاسي رتريا إيا فريق اللي سيها الرين إتوبيا إيا ده أو كورينا عاه ملتريقا waxaa la sheegay in ciidankeeda intiisa badanah dib ula baxday sanadkii aynu ka soo gudobnay afayeenka t p l f katajureda ayaa waxa uu sheegay in dagaal xoog leh uu ka socdo dhowr deegaan oo ku yaala xadka uu gobolka tigrey la wadaago dalka eritrea eritarea waxay ciidankeeda oo dhan <muchas> keenaysaa halkan iyo xitaa kuwa kaydka ah ciidankeennu waxa ay si geesinimo leh u difaacayaan meelaha ay ku sugan yihiin ayuu yihi qoraal uu soo dhigay bartiisa twitter-ka isaga oo intaa raaciyey in ciidanka etoobiya ay sidoo kale qayb ka yihiin duulaanka in kasta ah oo dowladda etoobiya ay sheegtay inay dhaqan gelinayso wadahadalka

aad baan uga walaacsannahay waana cambaaraynaynaa joogista ciidanka eritreya ee itoobiya arrintaa uunbay sii qasaysaa waxayna uga sii daraysaa xaaladda horay u murugsanayd ee etoobiya ayuu yidhi maaga hamar kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaalka malaayiin kalena way ku barakaceen gelista gobolka tigrey waa mid aad u xadidan waxayna adag tahay in, in markaasi laga helo warar madax bannaan oo xaqiijinaya arrimaha ku saabsan dagaalka لباشا غاليه او كوا اگرگار كاها ايا وكالا دورار كاها روي تريزو شاگي انو دقال <سؤال> حوغ ليا كسو دو حدود هسايا شاها ايسان حقيجين كريني عيدان كيري تريا ايوسو او قدبين او قدها تقري تدباد كي بي بي سي تقري ايا ايا تبي سي ان اري تريا ايا بابول <سؤال> اي سي همي لتري كايت كاها سي اي مركاسي او قوي حوجي سو عيدا مده داب او قي سي سو لحريرا بابول كاسي ايا لقا قيبي مقالا دا عاسمة دا magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi creen magaalada galbeedka ku taalla ee tasinai iyo sidoo kale meelo kale oo dalkaasi ka mid ah sida ay sheegeen goobjoogayaala arrintan dagaalka markaasi jibaada t belf iyo sidoo kale eritria ee xuduudda ayaa waxaay sii murjinaysaa xaalada dhibaatada ah ee ka socota dalkaasi etoobiya

jabaada t b l f diyaargarow xooggan ayay ugu jirtaa inay markaasi iska celiso ciidamada eritria sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ciidamada etoobiya aysan dagaalka wax luga ku lahayn iyadoo markaasi la dhaqangelinayo wada hadaladii labada dhinac ku dhex maray dalkaasi ee koonfur africa etoobiya waxay ballan qaaday inay dib u furayso marinada gargaarka bani aadanimo markaasi loogu marsiinayo dadka ku dhibaataysan gobolka tigrey ee waqooyiga dalka etoobiya إذا دو دقال <سؤال> كوا اي كبه حيان سيدا اي تلمامين اي مركزية عن اعن قيب كا هين دقال كا تنقى سعون حدود دا قوال كا تكري او لوو دا اغو دل كاسي اي رتر اي وحانا كليو كود دقال لما جباد تي بيلف اي سيدو كاليه عيدان كا اي in kasta ah oo eritariya khasaaro aad u xoogan ay ka soo gaareen intii dagaalka ay ku jirtay haddana weli waxa ay diyaar u tahay inay ka argoosato t b lf oy u aragto inay iyadu mas-uul ka ahayd dhibaatooyinkii ee kun iyo sagaal boqol siddeed iyo sagaashankii ilaa labadii kun ka soconayay xuduudda labada dhinac ee etoobiya iyo sidoo kale eritaria sidoo kalena ay markaasi eritarea doonayso inay tibelef ka aargudato dhibaatooyin culus oo ka soo gaaray dagaalka etoobiya iyo tibielef oo markaasi ay eritarea garab xooggan siinaysay etobiya waxaana ah etobiya iyo eritaria

dad adu fara badan ayaa ka barakacay oo gaaray dalkaasi sudan iyagoo markaasi kuwo kalena ay ku dhinteen islamarkaana maadaama gargaarkii bani aadanimo aanu gaarin adeegyadii aasaasiga ah ee nolosha ayaa laga gooyay gobolka tigray ee waqooyiga dalka etoobiya tan iyo markii uu bilowday dagaalku afartii bishii nofembar ee sanadkii laba kun iyo labaatankii adeegyadii isgaarsiinta bangiyada iyo sidoo kale adeegyadii kale ee asaasiga u aha nolosha ayaa gebi ahaanba laga jaray gobolka tigrey iyadoo dawladda federaalka etoobiya lagu eedeeyey in gaajada ay u adeegsanayso qalab dagaalo oo kale inkasta ah oh, oo markaasi dawlada etoobiya ay haatan dagaalka ay ka baxday sida markaasi ay sheegeen oo ciidamadeedu keliya ay fariisimihii gobolka tigrey ay ku sugan yihiin dagaalna aynay soo qaadaynin hadana eratariya ayaa diidan ina ciidamadeeda oh, ay ka bixiso gobolka tigrey dagaal xoogan ayana weli kasii wadaan xuduuda labada dhinac eetigrey eeertariya ay wadaagaan waxaana markaasihaatan la soo warinaya in khasaaraha ugu badan dagaalka uu kasoo gaaray eratariya yaoomarkaasi awood isbia ot bl dhankooda ay markaasi hub aad u culus haystaan isla markaana ay doonayaan in ay si awood ah eritarea ay uga bixiyaan dalka etoobiya iyo xadka markaasi labada dhinac markaasi ay wadaagaan waan arki doonaa daawadyaal wixi warar iyo warbixinnaha ay kusoo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa eritaria sidee bay markaasi u ogolaan doontaa inay ka baxdo dalka etoobiyana waad idna wadaagi doontaan saaxibayaal oo kommantig ah ayaad noogu soo gudbin kartaan haddii aada nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horrayseen na daawatay janalka sabskrib nosaar sii shargnay muuqaalka oolaagsaar si oo kalena gambaleelka furasi ee marwalba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay oo halkan aynu soo gelin waadna ku maasan tahay la socodkaaga ee la jaanqaadkaaga intaba inta aynu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxibayaal sidaa iyo nabadgelyo